maalin maalmaha ka mid ah nebiga sallallaahu calayhi wasallam waxaa u yimid jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa muxammed, atashtakii? Muxammedow, miyaad xanuunsan tahay? Nebiga sallallaahu calayhi wasallam wuxuu ku yidhi, nacam, haa, waa xanuunsanahay. Kadib jibriil calayhi salaam wuxuu bilaabay inuu nebiga sallallaahu calayhi wasallam adkaar ku aqriyo. Alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago dikri ama duco aad u qiimo badan oo lagu aqriyo dadka markay isha ku dhacdo. Abii Saciid Alkhudri radiallaahu canhu wuxuu warinaa xadiidkan wuxuu ku jiraa saxiix Muslimi, nebiga sallallaahu calayhi wasallam inuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday kadib waxaa u yimid Jibriil calayhi salaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi, yaa muxammed, muxammedow, atashtakii? Miyaad xanuunsan tahay? rasuulka sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi, bala, haa, waa xanuunsanahay. kadib Jibriil calayhi salaam nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu ku aqriyey dikrigan ama ducadan: bismillaahi urqiika min kulli shay'in yu'diika min sharri kulli nafsin aw cayni xaasidin allah yashfiika. bismillaahi urqiika. Walaalayaal, ducadan ama dikrigan waa duco aad u qiimo badan. nebiga sallallahu calayhi wasallam markuu xanuunsaday ayuu Jibriil ku aqriyey ducadan. saanta u qiimaha badan macnaheedaa rabnaa inaan fahamno, saan u xifdina insha allah. ducada waxay ku bilaabatay bismillaahi urqiika, allaha awoodda leh adduunkan dhan gacanta ku haayo, magiciisa ayaan kugu xirsi xiraa. allahu akbar. min kulli shay-in yu'diika, waxaan kaaga xirsi xira wax walbo oo ku dhibaayo. wax walbo, waxay rabta ha noqoto ama il ha noqoto ama jibni ha noqoto ama wax ama xanuun kale ha noqoto, wax walbo ku dhibaaya ayaan kaaga xirsi xira. tan saddexaad, min sharri kulli nafsin, naf walbo sharteeda, wax walbo adduunyadan joogo ama insi ha noqdo ama jinni ha noqdo, shartoodane waa kaa xirsi xiraho, magaca ilaaha kugu xirsi xira. ow cayni xaasid, waxaan kaloo kaa xirsi xiraa il qof xaasid ishiisa. dadka qaarkooda xaasidiin waaye. wax wanaagsan markay arkaan bismillaah, maasha allah, tabaarak allah inay yidhaahaan ma yaqaanaan. markay wax arkaan waxay leh, allah kan maxaa waay, ama abaay abaay kan maxaa, wax unbay dhahayn. ama haddii kale waxaa bale inuu fiiriyo waa cajiibiyey, maasha allah tabaarak allahne ma dhahaayo. kaas waa xaasid. marka haddaa wax wanaagsan aragtid oo ku cajibiyo, maasha allah tabaarak allah dheh, ishaada ka ilaali dadka oo xaasid ha noqonin. Jibriil calayhi salaam markuu afartan wax sheegay, magac ilaahay markuu ugu xirsi xiray, kadibna yidhi min kulli shay-in yu'diika, wax walboo ku dhibaayaan kaa magangelina. tan saddexaadna yidhi min sharri kulli nafsin, naf walba sharteedan kaa magangelina. tan afaraadna wuxuu yidhi xaasid, il walbo xaasid leeyahna waa kaa magangelina. markuu afartaa sheegay wuxuu yidhi allah yashfiika, ilaahayga awoodda leh ha ku caafiyo. wuxuu ku soo gabagabeeyey kadib bismillaahi urqiika, tuu ku bilaabuu kusoo xiri magaca ilaahay ayaan kugu xirsi xira. ugu dambeyntii walaaliya, dikrigan ama ducadan waa duco aad u qiimo badan. qof xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. jibriil ayaa nebiga sallallahu calayhi wasallam ugu xirsi xiray, xifdi, adiga isku aqri, caruurtaada ku aqri, qof kastoo muslimin oo xanuunsan haddaa aragtid ku aqri. intaa keliya ma ahane, walaalaha kale usii gudbi. waxaa laga yaaba qof u baahan inuu jiro uu aqoonin dikrigan, u gudbisa ajirka ku heshid. ilaahay subxaanahu watacaala ha naga xifdiye il walba iyo xasad walba iyo dhib walbo. aamiin. jazaakum allahu khayran, baaraka allah fiikum. waa inuu xalaqada soo socoto, walaalaha kale usii gudbi. waxaa kaloo jirta riwaayo kala jirto oo nebiga sallallahu calayhi wasallam ka sugnaaday caaisha inuu sheegayso inuu nebiga sallallahu calayhi wasallam markuu xanuuns jibriil u yimaado ku aqri jiray. hadda markuu jibriil u yimaado muxuu ku aqrin jiray nebiga sallallahu calayhi wasallam? xalaqada soo socota ayaan taasna ka jawaabeynaa insha allah tacaala.
ولاله نكر أسي قدبية. جزاكم الله خيرا، بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.